madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ugu mudan ee axmed cabdi kaariya ayaa maanta ay taariikhdu tahay 26/2022 wuxuu saxiixay hindise sharciyeed ay meel mariyeen golaha wasiirada ee baarlamaanka galmudug iyadoona madaxweynaha uu sharciyadan saxiixay kadib munaasabad ballaaran lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoonka sare ee baarlamaanka galmudug oo uu horkacayo gudoomiye dr maxamed nuur gacal xildhibaane iyo wasiir ka tirsan dowladda galmudug xildhibaane ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale kuwaas oo maanta goobjoog ka ahaa sharciyadan la saxiixay sharciyadan uu maanta saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa degmo aqoonsiga xiraale waxayna gaarayaan sharciyada la saxiixay 12 sharci kuwaas oo kala ah sharciga kaluumaysiga sharciga nidaaminta magaalooyinka sharciga ujeedooyinka kaluumaysiga sharciga shirkadaha sharciga nootaayada sharciga degmeynta xiraale sharciga shaqaalaha rayidka sharciga shaqaalaha guud sharciga biyaha iyo sharciga golaha adeega garsoorka waxaa ilaahay maadiisa in xukuumadda iyo baarlamaankuba ay ku guuleysteen inay asaaskii dowladdhiska shaqaweyn ka soo qabteen hadday ahaan lahayd dhanka degmeynta iyo magaalooyinka koray ama kobcay ee galmudug in dib u eegis lagu sameeyo oo ilaa hadda ay noo suurto gashay laba degmo in lagu guuleysto dowladda galmudug in loo aqoonsado degmooyinka galmudug kadib markay soo buuxiyeen shuruudihii iyo arkaantii laga rabay sidoo kale dowladda galmudug labadii sano ugu dambeysay waxaa la ansixiyey shuruucdii miisaaniyadda oo ilaa 3 sharci ahayd ayaduna oo kobacoodu ilaa 465 oo kor u koray sanadkii 2020 halkii uu ka ahay 17 milyan soo gaaray kii ugu dambeeyey hadda aan ansixinay 2021-2022 530 milyan miisaaniyad ka badneed sidoo kale shuruucdii dhismaha wasaaradaha ayaa ayagana waxaa lagu guuleystay ilaa 14 sharci in la ansixiyo ayna dhaqan galaan wixii hadda ka dambeeyana ku shaqayn doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan waxaan rajaynaynaa sanadkanna inaan kasii kordhin doono hadduu alla idmo dhanka kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada waxa uuna sheegay in kuraasta taala ee caasimada galmudug ee dhuusa mareeba lasoo gabangabeeyey lana bilaabayo kuraasta taala magaalada gaalkacyo madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 2 toddobaad lagu daray waqtiga doorashada loo qabtay kadib kulan ay yeesheen guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal isagoona madaxweynaha xuseen uu rajaynayo in kuraasta taala deegaan doorashada labaad ee magaalada gaalkacyo lagu soo gabangabeyn doono 2 isbuuc sida ay guddiga xuseen waa fursad weyn noo ah maanta iyadaaarka inaan ka xusno sida ay arrimihii doorashooyinku nagu socdeen oo runtii si habsamiya aada iyo aad shaqo wanaagsan looga qabtay loogu socday loogu shaqeeyey heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ay noogu soo dhammaatay doorashadii caasimadda kuraasta taala haddana aan u gudbayno insha allahu degaan doorashadii labaad ee magaalada gaalkacyo waxaan kaloo haddaan nahay reer galmudug annagu aan runtii isleenahay baarlamaankaagaga xubnahaaga baarlamaanka soo baxay inay yihiin xubno soomaaliya ka dhex muuqda meel kasta oo ay joogaan reer galmudug guushii iyo dhammaadkii kuraasta taala caasimadda waa isku wada hambalyeynaynaa waa isku wada bogaadinaynaa inta dhimanna inaan si dardar leh oo waafaqsan nidaamkii aan ku shaqaynayna ama lagu heshiiyey aynu ugu soo dhammaadaan baa ilaahay ka rajaynaynaa aana ka wada howlgalno waa dammay doontaa waxyaaba badan isdhihi doono laakiin qof kasta oo reer galmuduga wuu mudnaa haddii aan nasiib ku noqon inuu kursiga ku soo baxo waxaan leenahay fursado kale iyo maalin kale ka badan iyo shaqada kaleood bulshada uqaban karta loo qaban karo marka waxaan hadda baranaynaa hadii laa yidhaahdo madax badan oo aan jaaniskii helin
إن يجوا أن جانس كيهلين ذلك يذكر شقيا ولا شقي كلام. gudahan runtii aad baan wuxuu daaranaynaa mar walba iyo goob walba inay doorashadu daahday haddana un in yar waqtigii ugu dambeeyay oo la qaatay shaqo weyn lagu qabtay oo doorashadu ay meel walba dalka runtii si wanaagsan uga socotay laba weegna hadda dib looga daray oo shirkii ugu dambeeyay madasha wadashiga qaranka laba asbuuc lagu daray laba asbuucna iyada waxay muujinaysaa runtii waxyaabo badan oo wax ka soo laaban jireen inay tahay tani tii ugu yareed ama waqtigii ugu yaraa iyadana waxaan rajaynaynaa labada asbuuc inay ku soo wada dhammaato oo ay noqoto mid aan dib dambe loo eegin waana ku kalsoonahay aan dib dambe loo eegin insha allah run maxamed cismaan raadiyahay tv ga shabeelle buuso mareeba shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha